السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوح هالكن قرب كي كسوان محمد أنا إسماعيل بلال على تشغلن ومعلمي جدا بيجي كحنا مجال ده هرجيسة الحمد لله رب العالمين ساك حرية دي سايو هلاي وحنو ما هاد علينا عدك الصوكة قي قاتي سيدين تيسة وحنو لأن هاي ودي بكارهام ورباهنتا وحاسك على رقم حنا قي حدوان هامبو ورباهنتا مدى حبنان عاقل كيسة يعدك الصوكة وشاك الشيبة وأنا ما هذا علنا يا وحلي ودنا سنتين دلال كنا كدر دلال كهلك كود لكن نحط سامي ساعة خبنت ونكون دلال ديني وريو وين بعد هاي يوم بدنا نسوي شغية إن شاء الله بإذن الله كريم سيكون كوري شين دونا كسره أنا قوم بقى عيجي هاي محمد هذا إسماعيل شغلا وحنا كان وقام هذا علنا يا مركو وجوه الرساء عدك استوى كقيب قاضتي إن ندبو هالحرية دي دي مدة 8 عشاء وكحدنا هاي دي حرمة الدم باريستي سي دي ده een waxaan raali gelin ka bixinayaa war aan ku baahiyay bog aan ku leeyahay Facebook ee Maxamed Jiglan oo ku saabsanaa safaaradda Djibouti sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa muxuu hayday qaabkii wanaagsanaa intii aan ku xidhnaa muxuu hayday xabsiga ay ila dhaqmeen ciidamadii amaanka ee halkaasii ku sugnaa waxaan leeyahay muxuu hayday aqalkayga Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan Liman Rambo Khadar Macalin Deeq Axmed Nuur Maxamed Yare iyo Qamaan iyo warbaahinta guud ahaanteed oo aan u mahadnaqayaa sidoo xarigaas uu dhibin muddo aan xidhnaa waxaan leeyahay warkaas raali gelin baan ka bixinayaa dibladda ku qaldamaan ilaahay ma qaldamin waxaan leeyahay in wadamada Djibouti iyo Soomaaliland warkii aan baahiyay raali gelintaas aan ka bixiyay aad iyo aad u mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle marka hore markasta ilaahay baan mahadnaqaynaa maanta waxaan joognaa hotel Mega Plaza magaalada Hargeysa waxaanu la faraxsanahay oo soo diintiisan muddo hawshiisa gacanta ku haynay Maxamed Jiglan oo kamid ah wariyasha Hargeysa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kaalintii odotinimada lahaa ee wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliland u fadhiyay Djibouti Cabdiftaax kaalintii odotinimada lahaa iyo sidee uu aqbalay rigida in wax lagu dhameeyo wada hadal iyo istanaasul waan ugu mahadcelinayaa safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa tiimkan hawsha wada wadnay ee Khadar Macalin iyo qaybaha kale ee warbaahinta caaqilka iyo Xiliban Rambo kaalintii odotinimada lahaa ay ka qaateen hawsha siideynta iyo ka shaqeynteeda de Maxamed wararku waa muhiim in la raadiyo laakiin waxa muhiimadu tahay in xaqiiqada ay yihiin wax loo waramo de wadankaaga baa joogta dhimaad qabin waan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay siideynta de wixii dambana wixii arrimaha wararka la xidhaama wasaaradda kulli dad baa jooga xagga miidiyaha inaad la soo xidhin waa muhiim wixii dambana deynaan hubinaana waa wararka ayna faray mas'uuliyadda ayna saaran de wixii dambe labada wadan la xidhana raaligelintaada aad maanta sheegtay bay ayaan rajaynayaa inay ka gudoomaan aad iyo aad ugu mahadsantiin dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu barbarkayga waxa taagan walaalkay wariye Maxamed Aad Ismaaciil Jiglan oo muddo ku xidhnaa toddobaad ah xabsiga saakana la soo daayay farxad ay ino tahay in mar kale xurriyadiisa helo Jiglan oo ka mid ah warbaahinta gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo Soomaaliland saxafiyiintu mar kasta dalka waxay gashtaan wax aanay gashan rag badan oo marar badan xil loo magacaaba qofka bilaadanka ana haddii macalinka saxafiga qalad ka dhaco waa in wii sharciya loo mara oo qofka bilaadanka saxafiga markaba sida neefka in la iska soo xidhoon iyadoo waaran loo soo jarin iyadoo sharci loo soo marin la iska xabsku la iskaga rito wax macquula maaha Soomaaliland maaha hoygii saxaafadda u noqonaysay hooyigii xabsiyada saxaafadda Soomaaliland saxafiyiinta lagu xidhay inay noqoto maaha waa in saxafiyiintu xurmada ay leeyihiin la siiya dalka intay gashteenna haddii ay qaldamaan macal lagu dulqaataa waxaan rajaynayaa xukuumaddan hadda joogta oo markii ugu horreysay 17 saxafiye hal maalin xabsiga isku geysay in dhaqanada noocaas oo kale ay ka waantoodo oo saxafiyiinta xaq dhowr iyo ixtiraam gooni ay siiso waajibaadka ay leeyihiin ay mariso waxaan rajaynayaa saxafiyiintuna ayagu mar walba way jecel yihiin Soomaaliland cidda markasta qaranka difaacda ee Soomaaliland difaacdaana waa saxafiyiinta ayagu adduunka ku qaadin in cidna wajiga kaga rabin ay difaacaan qarankoodii ciidooda marka waxaan rajaynayaa walaalkay inuu mar kale xurriyadiisii inuu helo aan ku faraxsanahay